شیرک رایت او ما تکو قبط جوده مجله ده رجیس هی عاصمت دل ک سومالیان قدومی ها حس بگم معارض که ودنی قبل کسل فرحان محمد یوسف او وهلی وزیر ک وزارت عدالت دل ک چموریه ده سومالیان عبد قنی محمود عتیه ای وحه و شجای نو جبی هم بیس ک عسیلی حلقی او هی حس بگم معارض که ودنی ایسگونه ایس عسیلادی سنیکو سبب یی اریما دورا آنیگو فرحان محمد یوسف آهن قدومی ها قبل کسل ای حس بگم ودنی waxaan rabay inaan halkan warbaahinta aan u mariyo gudoomiyaha xisbiga wadani fariin ku saabsan isxisaalad aan iska casiliyo xilka anuu hayay xisbiga wadani markaan ka fiirsaday hawshan markaan la tashi ballaaran la sameeyay bulshada kala duwan ee gobolka Salal markaan la tashaday dhammaan taageerayaasha xisbiga markaan la tashaday gaar ahaan mas'uuliyiintii reerkayga markaan la tashaday aqoonyahankii iyo waxgaradkii gobolka Salal markaan ogaaday in mucaaradadu ayna wax haba yaraatay u soo kordhinayn gobolka iyo degmadaba maanta waxaan go'aansaday anoo miirkayga iyo maankayga qaba inaan iska casilo xubinnimadii xisbiga wadani golihii dhexe xisbiga wadani soohaasna waxaa igu kalifay kolkaan arkay baahiyaad badan oo ka jira gobolka Salal aan uga waayay inaan halkii mucaaradka aan uga soo helo taaba igu kaliftay inaan xilkii maanta oo ay taariikhdu tahay shan bishii shanaad 2018-ka aan iska casilo shanaad shanteedii waxaa sharaf noo ah gudoomiyihii gobolka Salal ee xisbiga wadani farxaan mudane farxaan inaan ku soo dhaweyno inuu ka mid ahaado xisbiga kulmiye iyo dowladdaba uu la shaqeeyo annaga haddaan nahay dadka reer Salal ama gobolka Salal waxa weeyaan nin kaliya ma naga jiro weligeena mucaaradnimana maanan baran waxa weeye ninkaas ma naga aha mucaarad ninkiina waa alxamdulillah maanta uu soo galay wuxuu ogaaday wixii dadkiisu raaci jireen waa asalkiisu waa abtirsado marka waan ku soo dhaweynaynaa farxaan ku soo dhawow horaana loo soconaa insha Allah waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyihii xisbiga wadani ee gobolka Salal farxaan oo xaqiiqiyan in badan mucaarad soo ahaa oo in badan is eryanaynay oo xataa markii ololihii ahaa ninkii nagu dhibta badnaa mandaqada gobolka Salal oo maanta gartay dantiisii iyo dantii dadkii uu ka soo jeeday iyo deegaanka uu ka soo jeeday taayn uu gartana waxa ku dhiirigeliyay wasiirka dhalinyarta Cabdi Qani wasiirka cadaaladda oo isku dayay inuu beeshiisii cid walba soo jiito oo ay garbihiisa istaagaan wa xariir Maxamed Kosar Television ka caalamiga Star TV Hargeysa.